kuneba Taradigara no kushi atine Ndiyo gabigi, gama isabsada Makan alanka agut kasubne Kundiday sutagne yen kuneba Taradigara no kushi atine Ndiyo gabigi, gama isabsada waxaan u mahadcelinayaa cidii soo agaasintay oo habluhu anigoo aan hebelo iyo heblo oranaynin ay hormuud ka yihiin ama qiimeynteeda iyo mahadnaqeedba iyagu leeyihiin madashan qiimaha badan waxaan idinka mahadcelinayaa casha sharafta qiimaha badan ee aad ii samayseen waxaan idinka mahadcelinayaa maamuuska iyo mudnaanshaha iyo tixgelinta aad i siiseen iyo ixtiraamka waxaan idinka mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga ah ee yurub jooga ee qofku minitka uu ku xisaabtamo xaggayaga waa la dayacaa waqtiga ee aad waqtigiina oo dhan u hurteen inaad aniga igu raaligelisaan oo igu soo dhaweysaan baan ilmaadeerayaal idinkoo isku duuban iyo eedooyin iyo habaryarooyin iyo ilmaabtayaal idinka mahadcelinaya intaa kabacdi ee mahadnaqa ah waxaa runtii sharaf ii ah inaan hablihii jamhuuriyadda somalilan aan madashan kula suganahay waxaa sharaf ii ah in aadidan ahayn gabdho reeraysan gabdho xisbiyeysan ee aada gabdhihii jamhuuriyadda somalilan haldoorkoodii iyo hormuudkoodii ee stockholm iyo dalka swidhenba aad tihiin ood halkan ku fadhida runtii lama koobi karo shucuurtayda marka ugu horeysa xisbiyada waxaa laga dheegay oo laga qaaday oo laga abuuray waa jamhuuriyadda somalilan waxaa la yidhi marka weylaha la helo ayaa lo'da la maalaa marka somalilan uu qofku yahay ayuu xisbigu doono geli karaa wax weeyaan waa shuruudaha xisbinimadu ay leedahay waa inuu muwaadin yahay marka ugu horeysa marka uu muwaadinka noqdo ayuu isagu xoriyadiisa ama choice-kiisa haddaan tiya taqaaniinba idinkula hadlo uu ku dooran karaa saddexda xisbi qaran ee dastuurku uu jideeyey inuu kuu doonaba geli karo hase yeeshee haddii somalilan la waayo qof xisbi ahaanayaa ma jiro xisbiyadu waxay dastuuriyan u jiraan somalilan darnimada marka ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala
iyadoo aanan u baqaynin inaynan waayin oo ayna Soomaalinimadu inaga lumin. Xisbiyadana waxaan leeyahay wuxuu waa garooc yare ayaan gacalka lays waayin. Wuxuu weeyaan xisbigu wuxuu u baahan yahay inuu isagu tartamo, inuu shacbiyo doonto, inuu la yimaado wixii uu xisbiga kale kaga guuleysan lahaa. Laakiin taa macnaheedu maaha in uu qofku raadiyo hab kasta oo uu qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gooni isu taageeda uu u dhaawici lahaa. Waxaan qabaa qofka dhaawaca ee qarannimada Soomaaliland xumaanta ka muujiya inaanu xisbi ahayn ee uu yahay cadowgeenna. Maynu taa isla diidanahay? Waxa weeyaan cadowgeenna weeye. Habluhuna sida dadkuba uu ka dhawaajiyey ama raggii waxgaradka ahaa ee madasha ka hadlay ay sheegeen waa haybadda iyo quruxda ay qaran leeyahay weeye. Gabdhuhu, gabdhaha Soomaalilandna waa kuwa lagu soo gaaray inaynu dowladnimo noqono. Sababtu waxa weeyaan waqtigii lagu jiray dagaalka nin kastaaba wuu ka dhaqaaqay caruurta iyo wixii adduun uu markaa haystay. Haddii aanay gabdhuhu dhexda u xidhan oo haweenka reer Soomaaliland aanay iyagu qaadanin, maynu gaadhnin qarannimada iyo guusha iyo libinta maanta aynu ku naaloonayno. Runtii may ahayn soo celinta xorriyaddeennii lixdankii luntay mid ay raggu keligood keeneen may ahayn, ee waxay ahaayeen mid ay gabdhuhu xubin la xaadli ay ka qaateen runtii noocay doontaba ha ahaatee. Sidaa darteed waxaan ilmaaday rayaal idinka codsanaya, idinku adkaynaya, idinkula dardaarmaya sidii aynu ku gaadhnay libinta ee quruxda badnayd inaynu u ilaalino jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Runtii waayahan dambe saxaafadda oo farabadatay, anigu aan saxaafadda dhaleecaynaynin, waxa weeyaan inuu qofku ka soo baxo miidiyaha ama seba Snapchatkan qof walba uu aqalkiisa isagoo madbaxa fadhiya uu wax iska duubayo ayaa waxay ku soo kordhiyeen wax runtii laga xishoodo. Habluhuna aanay mudnaan jirin, aanay mudnayna, laguna sheegi karin gabdhaha reer Soomaaliland. Runtii daris baynu leenahay dadka afka Soomaaliga ku hadla ee magaca Soomaaliya ama Soomaali la yidhaahda waa dad aad u tiro badan. Itoobiyaan bay leeyihiin, Jabuutiyaan bay leeyihiin, Kenyaan bay leeyihiin, Soomaaliland bay leeyihiin, dowladda Soomaaliyana way leeyihiin. Markaad ilmaaday rayaal eegtaan social media-ha, runtii ma jiro waddan inan sharaf leh oo karaamale inantu sideeday sharaf u leedahay. Markaan leeyahay inan sharaf leh, ma jirto inan bilaa sharafi. Waxa weeyaan inantu sharaf bay mudanta, waayo waa hooyo. Hooyaduna wax sahlan maaha. Inanta maanta inanta ahi waxay u diyaartay hadduu mowt ku daayo inay hooyo noqoto. Sidaa aawadeed inan aan sharaf lahayn hooyo ma noqon karto. Inan walba oo Soomaaliyeed sharaf bay leedahay. Haddaba dhaqanka inagu soo biiray waxa weeye hablaha reer Soomaaliland mooyaane ma jirto inan intay soo fadhiisato social media-ha nin inaadeerkeeda, abtigeeda, awowgeeda aflagaadeynayso oo caayaysa. Siyaasinimo maaha, siyaasadda qalad baynu ka fahanay. Waxa weeyaan dadka ugu faraha badan ee ka hadla social media-ha baan ka mid ahay, ama aan muxaafid noqdo ama aan mucaarad noqdo. Qofku waa inuu sheegaa wax markay ummaddu dhegaysato ay yidhaahdaan wallaahi waxaasi way jiraan oo waa runtii. Laakiin inaan maanta nin iskaga bilaabo oo aan sikiriyo idhaahdo waa tuug, sikiriyo waxbuu xada, sikiriyo dhiig u caba, siyaasinimo maaha. Waa fawaaxishnimo, waa wax laga xishoodo, waa wax laga siqsiqo. Runtii inantuna nin kasta oo reer Soomaalilandi mas-uul buu ka yahay. Mas-uul buu ka yahay, waa wada walaalkeed. Wuxuu yidhi alla magane dumarku waa mahurtadeennii, midda aad qabtay iyo hooyada laga masaala. Waxa weeyaan markii uu ka gabyeeyey khaliifolaha ninka la yidhaahda ee uu gabdhaha caayayey, ninkii u jawaabayey kelmadaasuu gabdhaha u soo qaatay. Maxaa magane, maxaa ceebta mooskaaga taal buu yidhi magane kuu geeyey. Waxa weeyaan sidaasay dal kastaba gabdhahoodu sharaf iyo karaamo uga mudan yihiin, gabdhahana sidaasay inamadeenu sharaf inooga mudan yihiin. Ma habboona oo ma bannaana oo waa kelmad qaldan inay inantu siyaasiyad iskaga dhigto inan inaadeerkeeda
أو أضيع أو مسؤولة إني أنت يسافر يستو ترى هذا أنا وحاسوية أو وحاسوية أو وحاسوية وحويان ووحل غيق يقصودوي وحل غيق يقصودوي وحويان سياسة دو وحيلاد هاي ليفل بيلاد وحويان قفكنا كلاسك آنو قارين إنو كتشوابة وحاران حتى أدوغو أد ستاندر تري تاي إن القف مستر ديارنا يل ترى هذا وين وش وابي يا ويكوكو قلدن تاع عيب ويكوكو تا قبلها وحن لاي هاي ما يدين قارين أو مقدرين سندين هل كأد يدون كمود يسان الله يسكوما هيو سومالي لأن الملك لا شيء ذن يو أو لقو كل حوج بدين هي مال لقو كلا لقو ترتمي يدح ذي ده حق نشريتان معها waxaa lagu tartamayaa waa siyaasad baa lagu tartamayaa siyaasada qaabka loogu tartamayaa reer maaha waa inuu qofku kasbado bulshada Soomaaliland gabi ahaanteedba oo uu markaa majaraha u qabto markay inantu meel la soo fariisatay tii adab reer hebel baan anaguna reer hebel muxuu buu ku qabsan kara waa maya reer hebel xuk kuma qabsado reer hebel xuk ku haystaan dunida ma jiro Soomaaliland laga heli maayo hadaba qaabkee baad u heenaydaysa oo aad u qabanaysaa adigu hanka iyo siyaasadda kugu jirta sidaad uga mid dhalinaysaa haddii wax iyo reer u rugto ma mid dhalin kartid mana gaari kartid guusha waxaan leeyahay ilmaade rayaal ragana batarka ayaan laga dhabqin ee ragga siyaasiinta ciyaarayna aynu saxno oo nidaahno si wanaagsan batarka u boode inaguna sheekada waxaynu galay ragga hadiyo goraale baa yaqaani turubkan waxa la yiraahdo turubay ragu ciyaaraan turubka marka la ciyaarayo ee la baandheeyo ninka garan waaye bixintiisa ee gacanta u leh inuu bixiyo hoosta galba la yiraahdo macnaha kuma guuleysto waxaan leeyahay gabdhuhu siyaasada hoosta ha ka galaan ma taagna positionki ay ka hadlayeen hadii kale si aqoonaysan oo cilmiyeysan oo sharaf iyo karaamo ku jirto ha u hadlaan weeyaan anigu Faisal gudoomiyaha xisbiga oo ciid waan dhaliili karaa si qaramaysan baan u dhaliili karaa oo leeyahay gudoomiye waxa ay waxaasi kaama qabtaan oo hankaaga ma gudoomiyaha xisbiga wadani waan dhaliili karaa waxaan u dhaliili karaa inaan dhahdo caynka ay caynka ama ka kulmiye shalay bay ahayd oo waan dhaliilay waxaan u dhaliilay si xigmadaysan oo ay qaranku u baahan yihiin in wax laga bedelo wax weeyaan laakiin maan lahayn tuug weeye alaab uu la carara reer buu u dhaca waxas waa xaraan waa xaraan weey runtii gabdha aan dhageystay kiliibadooda waxa ay qabatay inaan jagadii ninkii ciise iska gowracdo dumarnimada oo aan naftaba iska gooyo ayaa wallahi aan ku sigtay waxaan leeyahay gabdhuhu waxaynu ahaan jirnay gabdha dhowrsoon oo xishooda baynu ahayn xisbinimada waxaynu u furanay inaynu qabyaalada kaga baxno qalad baynu ka fahanay wax weeyaan ilmaade rayaal xisbiyadan ayaynan magaca kaga ciyaarin hooyaan dadka xisbiyada lihi ina deldelin ilaa waxaan oo kale xisbi maahee inaan rado anigu hadaan nahay beel heblaayo wax weeyaan waxaasi nooma cuntanto waa ceeb weey oo haddana aan wax doonayo maaha caynka waxaan idin leeyahay aynu siyaasadda inaga waxaa inoo haboon inaynu codayno uuna qofkaynu doonayno aynu u codayno laakiin aynu social media ka gaabsano saas baan gabdhaha kula talin lahaa inantu waa hooyo ama waa sodo ama waa xigto oo waa baritay calaf u taaganta waxaan la yiraahdo social media ha la geliya waa wax la duubo oo qarni ka qarni soo baxa adigoo qof islaama ah ehela ah aqoon sheeganaya sodoha in lagu soo saaro oo lagu hordhigo waa adiga arkay waxa la yiraahdo fanaaniintu markay geeriyooto way waxay la wanaagsan in la baabiyo wixii ay duubeen oo laga baabiyo laakiin lama heli karayo qofka fanka ka baxa wuxuu ku waashaa wixii uu duubay inuu masaxo intaad hadhowto qoomamayn lahayd ee lagu soo hordhigi lahaa wax la yaab laho laga yiqiiqsoodo ilaah baan ku dhaariyay wax dadku dhageysan karo oo sharaftidaada u wacan duuba gabdhahaasi waxay u badan yihiin runtii gabdhaha xisbiyada ku jira ayay u badan yihiin gabdhaha xisbiyada ku jira dhaqanka inanimadu ilbaxnimadu saas ma habu yidhi hadraawi ilbaxnimadu saas maaha siyaasadda inaan gala macnaha free isaga hadal maaha
وإنا وحان كهلايا توبيك ليهين وإنا وحس بيغانا وح أطرا نقضان قفك إيغسو هرشيدان وح وحيالا نقضان لكن وح أنيق الله يقول لي أبو وإنا أنا نقضان الماذا الرجال وحان إذن كم هد علينا يا مرلا بعد يا مرسا دحادبا وقت جينا قيمة هبضان إيه آد السيسين بان إذن كم هد علينا يا وفرين أن قبلها مقع سومالي لان كو حضلا إيه سياسة دها كلا تاقيرا أن أدرا إيو وحان لأيه يدهب كانوا ويبشا حسبية دا تاقير سنتيهين عد كنصية لكن واد كمارين هابودين ميديها كهد الكيسي إسكدائي ساسان إذن كلا دردار بيه أذي آد بادو مهد سنتيهين وأنا ديم هاد علينا يا مرلا بعد يا مرصد حال بسلام الله عليكم وبالله التوفيق. مسكت. حفلة دو حاجة أي نقول أنت هاي حاجة هذا الكا واحد نوع هاد دايمك يا وهبلوه كيك كيك با كيك شرينتا. هاش تكين كين. يا. هذي كمان. كيك سوق هذا كين. آه. سوق هذا. بركة كيك قم بنا.